wada ahlus sunna wal jamaa waxaan hadda xabado ay ka dhacaysa masjidka jaamacada saqafki gurceel yaqaanaba garanaya iyo sidoo kale masjidka munawwar ilaa xaafadaha ugaaska ayaa xabadu xoog uga socota waxaana magaalada laga maqlaya diryanka rasaasta iyo sidoo kale madaficda ay ridayaan labada dhinac ahlus sunna iyo sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya magaaladana dadkii deganaa oo awalba waa faarujiyeen haddana dadkii intii ugu dambeeyday waa ay ka barakaceen waxaana socota rasaas xoog leh oo labada dhinac isku adeegsanayaan ciidamada dawladda waxay ku sugan yihiin laamiga dheer ee magaalada dhexmara ilaa xaafadaha koonfurta ka xiga magaalada ilaa xirxoosh ilaa dabcan magaalada qayb inta badan kalabar ayagaa jooga halka ciidamada ahlus sunna ay joogaan laamiga dhinaca waqooyi qofkii gurceel unbaa garanaya dhinaca waqooyi ayay u badan yihiin mawlaci mulaaxo iyo sidoo kaleeto iskuulkii almaamuun isbitaalka sterling iyo sidoo kaleeto jaamacadda iyo shimbirioonshi iyo tulo gaban ciidamada ahlus sunna ayaa hadda ka dagaalamaya oo jooga ciidamada dawladdana waxa ay ku sugan yihiin laamiga dheer ilaa koonfurta xaafadaha koonfurta isbitaalka qaaxada ilaa garoon etoobiyaan ilaa agaaradaasoo dhan ciidanka dawladda federaalka soomaaliya ayaa ka dagaalamaya oo dagaal xoog leh ayaa xilliga kani ka jira meelaha hadda aan sheegay dhinacyada dirirta u dhexayso waxaa jira khasaaro kala duwan oo markaasoo kala gaaray laakiin ilaa iyo hadda faahfaahina rasmiya kama aanu helayno maadaama aanu nahay warbaahintii magaaladuna aan la geli karin oo gudaha loo geli karin oo xabadu ka socoto dhinacyaduna ay aad waxa weeye madaafiic isugu garaacayaan dagaalkuna uu xoogaystay waxaa kaloo hadda wararka aan helayo ay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah laakiin tiro rasmiga lama hayo dagaalkuna waa u socdaa oo xarumaha caafimaadkana qaarkood waa la xiray qaarkoodna labada ciidanba dabcan dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka geysanaya magaaladana maalinkii saddexaad ayuu dagaal ka socdaa meyd fara badan iyo dhaawac fara badan oo labada dhinac ayaa jira dadkii magaalada waa ka carareen oo waxa weeye duleedka magaalada ayuu ku dhibaataysan yihiin aad ayayna xabadu u socotaa oo aad baa waxa weeye looga dareemayaa gudaha magaalada gurceel gurceelkii aad taqaanay waa uu ka bedelayaa gurceelka haddeertaa xabadu ka socoto saddex beri ayaana madaxa kor loo qaadin oo xitaa shimbir aysan nuuxsan karin xabadaha laisweydaarsanayo aawadeed magaaladuna dabcan hadda hoobiyaal baa dhacaya sida aad maqlaysaan hoobiyaha qoriga loo yaqaano ayaa labada dhinac ay isku ridayaan jawiga magaaladuna waxa uu yahay mid dagaalkiisu uu xoogaystay labada dhinacba midba midkiisa kale waxa uu ku heerdamayaa sidii magaalada gurceel uu markaas isagu gacanta ugu dhigi lahaa labada gidi ayay kala joogaan koonfurta dawladda joogta iyo laamiga dhexmara magaalada waqooyiga iyo shimbirioonshi iyo tuulo gaban iyo mawlaci mulaaxe iyo iskuulka almaamuun iyo sterlina hospitalna ciidamada ahlus sunna ayaa difaacyo waaweyn uga qodan yihiin oo ku dagaalamaya marka waxay warara waanu inla wadaagi doonaa muuqaalkan hala sheergareeyo waadna maadsantihiin maalin kale oo saddexaad iyo degmada gurceel oo dagaal faraha la soo gubtay uu ka dhacay kana socdo xilligan aan la hadlayna aan ku suganahay magaalada gurceel waxaa socda dagaalkii u dhexeeyey ciidamada ahlus sunna iyo sidoo kaleeto kuwa dawladda federaalka soomaaliya meelaha la kala joogo oo dabcan hadda wararka aan ka helayna waxay tahay shimbirioonshe iyo sidoo kaleeto tuulo gaban iyo weliba sterling iyo aaga jaamacadda waxaa jooga ciidamada ahlus sunna wal jamaaca waxaan hadda xabado ay ka dhacaysaa masjidka jaamacaas qofkii gurceel yaqaanaba garanaya iyo sidoo kaleeto masjidka munawwar ilaa xaafadaha ugaaska ayaa xabadu xoog uga socotaa waxaana magaalada laga maqlayaa diryanka rasaasta iyo sidoo kale madaaficda ay ridayaan labada dhinac ahlus sunna iyo sidoo kale dawladda federaalka soomaaliya magaaladana dadkii deganaa oo awalba waa faarujiyeen haddana dadkii intii ugu dambeeyday waa ay ka barakaceen waxaana socota rasaas xoog leh oo labada dhinac isku adeegsanayaan ciidamada dawladda waxay ku sugan yihiin laamiga dheer ee magaalada dhexmara ilaa xaafadaha koonfurta ka xiga magaalada ilaa xirxoosh ilaa dabcan magaalada qayb inta badan kalabar ayagaa jooga halka ciidamada ahlus sunna ay joogaan laamiga dhinaca waqooyi qofkii gurceel unbaa garanaya dhinaca waqooyi ayay u badan yihiin mawlaci mulaaxo iyo sidoo kaleeto iskuulkii almaamuun isbitaalka sterling iyo sidoo kaleeto jaamacadda iyo shimbirioonshi iyo tulo gaban ciidamada ahlus sunna ayaa hadda ka dagaalamaya oo jooga ciidamada dawladdana waxa ay ku sugan yihiin laamiga dheer ilaa koonfurta xaafadaha koonfurta isbitaalka qaaxada ilaa garoon etoobiyaan ilaa agaaradaasoo dhan ciidanka dawladda federaalka soomaaliya ayaa ka dagaalamaya oo dagaal xoog leh ayaa xilliga kani ka jira meelaha hadda aan sheegay dhinacyada dirirta u dhexayso waxaa jira khasaaro kala duwan oo markaasoo kala gaaray laakiin ilaa iyo hadda faahfaahina rasmiya kama aanu helayno maadaama aanu nahay warbaahintii
magaaladuna aan la geli karin oo gudaha loo geli karin oo xabad uu ka socoto dhinacyaduna ay aad u xawey madaafiic isugu garaacayaan dagaalkuna uu xoogaystay waxa kale oo hadda wararka aan helayo ay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah laakiin tan rasmi ah lama hayo dagaalkuna waa u socdaa oo xarumaha caafimaadkana qaarkood waa la xiray qaarkoodna labada ciidanba dabcan dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka geysanaya magaaladana maalinkii saddexaad ayuu dagaal ka socdaa meyd fara badan iyo dhaawac fara badan oo labada dhinac ayaa jira dadkii magaalada waa ka carareen oo waxa weeye duleedka magaalada ayuu ku dhibaataysan yihiin aad ayayna xabaddu u socotaa oo aad baa waxa weeye looga dareemayaa gudaha magaalada guraceel guraceelkii aad taqaanay waa uu ka bedelaya guraceelka haddeertaa xabaddu ka socoto saddex beri ayaana madaxa kor loo qaadin oo xitaa shimbir aysan luuxsan karin xabadaha laisweydaarsanayo aawadeed magaaladuna dabcan hadda hoobiyaal baa dhacaya sida aad maqlaysaan hoobiyaha qoriga loo yaqaano ayaa labada dhinac ay isku ridayaan jawiga magaaladuna waxa uu yahay mid dagaalkiisu uu xoogaystay labada dhinacba midba midkiisa kale waxa uu ku heerdamayaa sidii magaalada guraceel uu markaas isagu gacanta ugu dhigi lahaa labada gidi ayay kala joogaan koonfurta dowladda joogta iyo laamiga dhexmara magaalada waqooyiga iyo shibiro oshiga tuulo gaban iyo mawlici mulaaxa iyo iskuulka almaamuun iyo starlina hospitalna ciidamada ahlusunna ayaa difaacyo waaweyn uga qodan yihiin oo ku dagaalamaya marka wixii warara waanu in la wadaagi doonaa muuqaalkan hala sheergareeyo waadna maadsantiiba maalin kale oo saddexaad iyo degmada guraceel oo dagaal faraha lasoo gubtay uu ka dhacay kana socdo xilligan aan la hadlayna aan ku suganahay magaalada guraceel waxaa socda dagaalkii u dhexeeyey ciidamada ahlusunna iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalk soomaaliya meelaha la kala joogo oo dabcan hadda wararka aan ka helayna waxay tahay shimbiro onshe iyo sidoo kaleeto tuulo gaban iyo weliba starlin iyo aaga jaamacadda waxaa jooga ciidamada ahlusunna waljamaaca waxaan hadda xabadu ay ka dhacaysaa masjidka jaamacaas qofkii guraceel yaqaanaba garanaya iyo sidoo kaleeto masjidka munawar ilaa xaafadaha ugaaska ayaa xoog uga socotaa waxaana magaalada laga maqlayaa diryanka rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda ay ridayaan labada dhinac ahlusunna iyo sidoo kale dowladda federaalk soomaaliya magaaladana dadkii deganaa oo awalba waa faarujiyeen haddana dadkii intii ugu dambeyday waa ay ka barakaceen waxaana socotaa rasaas xoog leh oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan ciidamada dowladda waxay ku sugan yihiin laamiga dheer ee magaalada dhexmara ilaa xaafadaha koonfurta ka xiga magaalada ilaa xirxoosh ilaa dabcan magaalada qeyb inta badan kalabar ayagaa jooga halka ciidamada ahlusunna ay joogaan laamiga dhinaca waqooyi qofkii guraceel unbaa garanaye dhinaca waqooyi ayay u badan yihiin mawlici mulaaxo iyo sidoo kaleeto iskuulkii almaamuun isbitaalka starlin iyo sidoo kaleeto jaamacadda iyo shimbiro onshe iyo tuulo gaban ciidamada ahlusunna ayaa hadda ka dagaalamaya oo jooga ciidamada dowladdana waxa ay ku sugan yihiin laamiga dheer ilaa koonfurta xaafadaha koonfurta isbitaalka qaaxada ilaa garoon etoobiyaan ilaa agaaradaasoo dhan ciidanka dowladda federaalk soomaaliya ayaa ka dagaalamaya oo dagaal xoog leh ayaa xilliga kani ka jira meelaha hadda aan sheegay dhinacyada dirirta u dhexayso waxaa jira khasaaro kala duwan oo markaas soo kala gaaray laakiin ilaa iyo hadda faahfaahina rasmiya kama aanu helayno maadaama aanu nahay warbaahintii magaaladuna aan la geli karin oo gudaha loo geli karin oo xabadu ka socoto dhinacyaduna ay aad waxa weeye madaafiic isugu garaacayaan dagaalkuna uu xoogaystay waxaa kaloo hadda wararka aan helayo ay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah laakiin tan rasmiga lama hayo dagaalkuna waa u socdaa oo xarumaha caafimaadkana qaarkood waa la xiray qaarkoodna labada ciidanba dabcan dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka geysanaya magaaladana maalinkii saddexaad ayuu dagaal ka socdaa meyd fara badan iyo dhaawac fara badan oo labada dhinac ayaa jira dadkii magaalada waa ka carareen oo waxa weeye duleedka magaalada ayuu ku dhibaataysan yihiin aad ayayna xabaddu u socotaa oo aad baa waxa weeye looga dareemayaa gudaha magaalada guraceel guraceelkii aad taqaanay waa uu ka bedelayaa guraceelka haddeertaa xabaddu ka socoto saddex beri ayaana madaxa kor loo qaadin oo xitaa shimbir aysan luuxsan karin xabadaha laisweydaarsanayo aawadeed magaaladuna dabcan hadda hoobiyaal baa dhacaya sida aad maqlaysaan hoobiyaha qoriga loo yaqaano ayaa labada dhinac ay isku ridayaan jawiga magaaladuna waxa uu yahay mid dagaalkiisu uu xoogaystay labada dhinacba midba midkiisa kale waxa uu ku heerdamayaa sidii magaalada guraceel uu markaas isagu gacanta ugu dhigi lahaa labada gidi ayay kala joogaan koonfurta dowladda joogta iyo laamiga dhexmara magaalada waqooyiga iyo shibiro oshiga tuulo gaban iyo mawlici mulaaxa iyo iskuulka almaamuun iyo starlina hospitalna ciidamada ahlusunna ayaa difaacyo waaweyn uga qodan yihiin oo ku dagaalamaya marka wixii warara waanu in la wadaagi doonaa muuqaal halka hal sheer gareeyo waadna maadsantiin
maalin kale oo saddexaad iyo degmada Gurceel oo dagaal faraha la soo gubtay uu ka dhacay kana socdo xilligan aan la hadlayna aan ku suganahay magaalada Gurceel waxa socda dagaalkii u dhaxeeyay ciidamada Ahlus Sunna iyo sidoo kale kuwa dawladda federaalka Soomaaliya meelaha kale joogo oo dabcan hadda wararka aan ka helayna waxay tahay Shimbiro Onshe iyo sidoo kale Tuulo Gaban iyo waliba Sterling iyo aagga jaamacadda waxa jooga ciidamada Ahlus Sunna wal Jamaaca waxaan hadda xabado ay ka dhacaysa masjidka jaamacaas qofkii Gurceel yaqaanaba garanaya iyo sidoo kale masjidka Munawwar ilaa xaafadaha ugaaska ayaa badu xoog uga socota waxaana magaalada laga maqlay diriyanka rasaasta iyo sidoo kale madaficda ay ridayaan labada dhinac ahlus sunna iyo sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya magaaladana dadkii deganaa oo awalba waa faarujiyeen haddana dadkii intii ugu dambeeyday waa ay ka barakaceen waxaana socota rasaas xoog leh oo labada dhinac isku adeegsanayaan ciidamada dawladda waxay ku sugan yihiin laamiga dheer ee magaalada dhexmara ilaa xaafadaha koonfurta ka xiga magaalada ilaa xirxoosh ilaa dabcan magaalada qayb inta badan kala bar ayaga jooga halka ciidamada Ahlus Sunna ay joogaan laamiga dhinaca waqooyi qofkii Gurceel uun baa garanaya dhinaca waqooyi ayay u badan yihiin mawlaci mulaaxo iyo sidoo kale iskuulkii Almaamuun isbitaalka Sterling iyo sidoo kale jaamacadda iyo Shimbiro Onshe iyo Tuulo Gaban ciidamada Ahlus Sunna ayaa hadda ka dagaalamaya oo jooga ciidamada dawladdana waxa ay ku sugan yihiin laamiga dheer ilaa koonfurta xaafadaha koonfurta isbitaalka qaaxada ilaa garoon Itoobiyaan ilaa agaaradaas oo dhan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dagaalamaya oo dagaal xoog leh ayaa xilliga kani ka jira meelaha hadda aan sheegay dhinacyada dirirtu u dhaxayso waxaa jira khasaaro kala duwan oo markaas soo kala gaaray laakiin ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah kama aanu helayno maadaama aan nahay warbaahintii magaaladuna aan la geli karin oo gudaha loo geli karin oo xabadu ka socoto dhinacyaduna ay aad waxa weeye madaafiic isugu garaacayaan dagaalkuna wuu xoogaystay waxaa kaloo hadda wararka aan helayo ay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah laakiin tan rasmi ah lama hayo dagaalkuna waa u socdaa oo xarumaha caafimaadkana qaarkood waa la xiray qaarkoodna labada ciidanba dabcan dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka geysanaya magaaladana maalinkii saddexaad ayuu dagaal ka socdaa meyd fara badan iyo dhaawac fara badan oo labada dhinac ayaa jira dadkii magaalada waa ka carareen oo waxa weeye duleedka magaalada ayuu ku dhibaataysan yihiin aad ayayna xabadu u socotaa oo aad baa waxa weeye looga dareemaya gudaha magaalada Gurceel Gurceelkii aad taqaanay waa uu ka bedelaya Gurceelka hadeertaa xabadu ka socoto saddex beri ayaana madaxa kor loo qaadin oo xitaa shimbir aysan nuuxsan karin xabadaha la isweydaarsanayo aawadeed magaaladuna dabcan hadda hoobiyaal baa dhacaya sida aad maqlaysaan hoobiyaha qoriga loo yaqaano ayaa labada dhinac ay isku ridayaan jawiga magaaladuna waxa uu yahay mid dagaalkiisu uu xoogaystay labada dhinacba midba midkiisa kale waxa uu ku heerdamayaa sidii magaalada Gurceel oo markaas isagu gacanta ugu dhigi lahaa labada gidi ayay kala joogaan koonfurta dawladda joogta iyo laamiga dhexmara magaalada waqooyiga iyo Shimbiro Onshe iyo Tuulo Gaban iyo mawlaci mulaaxe iyo iskuulka Almaamuun iyo Sterling Hospitalna ciidamada Ahlus Sunna ayaa difaacyo waaweyn uga qodan yihiin oo ku dagaalamaya marka wixii warar waanu in la wadaagi doonaa muuqaal kan hal share gareeyo waana maasintii maalin kale oo saddexaad iyo degmada Gurceel oo dagaal faraha la soo gubtay uu ka dhacay kana socdo xilligan aan la hadlayna aan ku suganahay magaalada Gurceel waxa socda dagaalkii u dhaxeeyay ciidamada Ahlus Sunna iyo sidoo kale kuwa dawladda federaalka Soomaaliya meelaha kale joogo oo dabcan hadda wararka aan ka helayna waxay tahay Shimbiro Onshe iyo sidoo kale Tuulo Gaban iyo waliba Sterling iyo aagga jaamacadda waxa jooga ciidamada Ahlus Sunna wal Jamaaca waxaan hadda xabado ay ka dhacaysa masjidka jaamacaas qofkii Gurceel yaqaanaba garanaya iyo sidoo kale masjidka Munawwar ilaa xaafadaha ugaaska ayaa xoog uga socota waxaana magaalada laga maqlay diriyanka rasaasta iyo sidoo kale madaficda ay ridayaan labada dhinac Ahlus Sunna iyo sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya magaaladana dadkii deganaa oo awalba waa faarujiyeen haddana dadkii intii ugu dambeeyday waa ay ka barakaceen waxaana socota rasaas xoog leh oo labada dhinac isku adeegsanayaan ciidamada dawladda waxay ku sugan yihiin laamiga dheer ee magaalada dhexmara ilaa xaafadaha koonfurta ka xiga magaalada ilaa xirxoosh ilaa dabcan magaalada qayb inta badan kala bar ayaga jooga halka ciidamada Ahlus Sunna ay joogaan laamiga dhinaca waqooyi qofkii Gurceel uun baa garanaya dhinaca waqooyi ayay u badan yihiin mawlaci mulaaxo iyo sidoo kale iskuulkii Almaamuun isbitaalka Sterling iyo sidoo kale jaamacadda iyo Shimbiro Onshe iyo Tuulo Gaban ciidamada Ahlus
sunna ayaa hadda ka dagaalamaya oo jooga ciidamada dawladdana waxa ay ku sugan yihiin laamiga dheer ilaa koonfurta xaafadaha koonfurta isbitaalka qaaxada ilaa garoon Itoobiyaan ilaa aagaradaas oo dhan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dagaalamaya oo dagaal xoog leh ayaa xilliga kani ka jira meelaha hadda aan sheegay dhinacyada dirirtu dhaxayso waxa jira qasaaro kala duwan oo markaas oo kala gaaray laakiin ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah kama aanu helayno maadaama aan nahay warbaahintii magaaladuna aan la geli karin oo gudaha loo geli karin oo xabadu ka socoto dhinacyaduna ay aad waxa weeye madaafiic isugu garaacayaan dagaalkuna uu xoogaystay waxa kaloo hadda wararka aan helayo ay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah laakiin tan rasmi ah lama hayo dagaalkuna waa u socdaa oo xarumaha caafimaadkana qaarkood waa la xiray qaarkoodna labada ciidanba dabcan dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka geysanaya magaaladana maalinkii saddexaad ayuu dagaal ka socdaa meyd fara badan iyo dhaawac fara badan oo labada dhinac ayaa jira dadkii magaalada waa ka carareen oo waxa weeye duleedka magaalada ayuu ku dhibaataysan yihiin aad ayayna xabadu u socotaa oo aad baa waxa weeye looga dareemayaa gudaha magaalada Gurceel Gurceelkii aad taqaanay waa uu ka bedelaya Gurceelka haddeertaa xabadu ka socoto saddex beri ayaana madaxa kor loo qaadin oo xitaa shimbir aysan nuuxsan karin xabadaha la isweydaarsanayo aawadeed magaaladuna dabcan hadda hoobiyaal baa dhacaya sida aad maqlaysaan hoobiyaha qoriga loo yaqaano ayaa labada dhinac ay isku ridayaan jawiga magaaladuna waxa uu yahay mid dagaalkiisu uu xoogaystay labada dhinacba midba midkiisa kale waxa uu ku heerdamayaa sidii magaalada Gurceel oo markaas isagu gacanta ugu dhigi lahaa labada gidi ayay kala joogaan koonfurta dawladda joogta iyo laamiga dhexmara magaalada waqooyiga iyo shibiro ishii tuulo gaban iyo mawlacii mulaaxay iyo iskuulka almaamuun iyo sterlina hospitalna ciidamada ahlu sunna ayaa difaacyo waaweyn uga qodan yihiin oo ku dagaalamaya marka wixii warara waanu in la wadaagi doonaa muuqaalkan hal la sheergareeyo waad nabadsantiin.